ku xidhnow. Dawladda Kenya ayaa waxay xaqiijisay 29 qof oo hor leh oo ku dhacay caabuqa coronavirus ee sida baan ugu faafaya guud ahaanba wadamada caalamka, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaas Mutahi Kagwe. Guud ahaan dadka la xaqiijiyay ee laga helay caabuqa corona ee gudaha Kenya waxay gaarayaan 110 qof, waxaana cudurkan ugu dhintay dalkaasi 3 qof. Dalka Kenya ayaa ka mid ah wadamada bariga Afrika ee sida baanu la tacaalaya caabuqa coronavirus, waxayna dowladda Kenya waddaa dadaallo kasta oo lagaga hortagayo misadana lagu tirtirayo xanuunka sida baan ugu faafaya dunida ee caabuqa coronavirus. Waa Maxamed Antar, Badda Cas 24.